مرحبا دل جراي وديار عدويس مرحبا دل جراي حل دول سارنداديا مرحبا دل جراي وديار عدويس مرحبا دل جراي حل دول سارنداديا أهان أفريكان حقود أدنيا دو أهان سومالي بان شرف قود ديريا يبو سعود قميستان قاشنك أضروريا يبو سعود قميستان قاشنك أضروريا أني قود أغلما يا دولك يغا حما أديدان أولي بين كديريا أكو داد بيقيقو anigo dagalamaya dulkaya gaga udidan o living kudiriraya akuda todigigo bismillahi rrahmani rrahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawad yale ee dhageystayaal ku soo dhawaada markale ibraahimishkii daljiro hadahaanu kale ka daawataan muqalbahay qaranka kana dhageysataan radio muqdisho daawad yale dhageystayaal todobaadkan barnaamijkeena waxa uu ka soo qabaneynaa xarunta Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho oo hadda u ah xarunku Mergara kooxda fanka ee Horseed ee ciidamada qalabka sida waxa fudo nagu soo haysa toddobaadkii xurriyadda hadaba waa sidee qaabka ugu diyaar garoobeen kooxaha fanka ee ciidamada qalabka sida heegan oo ciidanka booliska ah Horseed ee ciidanka xogta dalka ah iyo waliba kooxda unkud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed toddobaadkan waxaan ku hormarinaynaa kooxda Horseed ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo xarunta gobolgaarka ah oo Villa Baydhabo ayaan halkaasi aan kula soo kulmay hadaba ugu horeyn waxaan ku hormarayaa mid ka mid ah heesaha kooxdaasi ee qaaday ciidanka furma hajri finnada ka hortaga layiri farxuraalayahay mashilka saalo gaadigo
كل حما وحكيني كرا أبوان فرتنوه قوقدو كل حما وحكيني كرا أبوان فرتنوه قوقدو فرصة ذو بضن بالهلي هادي سفر خورا لياي فشل كسالو قدقو هادي سفر خورا لياي فشل كسالو قدقو كل حما وحكيني كرا أبوان فرتنو قدو كل حما وحكيني كرا أبوان فرتنو قدو فرصة ذو بضن بالهلي Africa ugu fil anoho Haidam baanu nahay farsamo Africa ugu fil anoho Gesta ku fil nanjiro Arorti fay lagalo fir fir oniyo wax qabad
ciidanka ugu fiican iyo waxaan ahay fool hore marku firimbigu dhaco arortii fay la galo firfircoon iyo wax qabad ciidanka ugu fiican iyo waxaan ahay fool hore dunidu way ficiltanta faa'iiday raadisaa dunidu way ficiltanta faa'iiday raadisaa duulkii fahmayo gartay firqado ku dhex yeelata si ay isu faaruqaan faa'iiday raadisaa dunidu way ficiltanta faa'iiday raadisaa duulkii fahmayo gartay firqado ku dhex yeelata si ay isu faaruqaan dibkeena kuwada farxiya ninkii geeso la faqan fiilada hooska la xidhan soomaalay maxaad ku faali soomaalay maxaad ku faali waxaa nagu fogan adow dibkeena wada farxiya ninkii geeso la faqan fiilada hooska la xidhan soomaalay maxaad ku faali soomaalay maxaad ku faali waxay ahaayeen qaar ka mid ah fanaaniinta sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana baad aan eegno dhinacii sheekooyinka iyo weliba balqaabka ee ciidamadu ay ugu diyaar yihiin difaaca dalka iyo weliba in ay ilaaliyaan xurriyadda. Waa kuwana Nuure Maxamed Salaad iyo weliba Abwaan Axmed Saciid Saabir oo ayagu noo jilaya sheeko. Waxaa ku xigi doonta hees isla sheekadaas ku saabsan oo ay noo qaadi doonto fanaanada lagu magacaabo Nuure Maxamed Sahal oo iyadu ka mid ah fanaaniinta kooxda Horseed, bal sheekadii iyo heeskii aan wada daawano. Dalka difaaciisana waa diyaar, dalka difaaciisa waa wada galaynaa insha allah. Qad ka haraysa maalin hadda masaana ku galaysa ma isa soo diyaaris xabiibi hadda waad aragtaa maya xoreynta dalka baan ka qayb galaya adiguna diyaarba maahid adigu warma kuu sheega horta warma kuu sheega dhegamaleeda waa leeyahay gurigan iyo caruurtan yaa looga tegaya haddaan labadeenaba dagaalkaa ilaahay waa run oo ilaahay markasta wuu jiraa dadaal baa la xumaaya yaa caanaha siinaya ilaahay afka caanaha ugu shubi maaye h
عيالك عاشا تشوفت عاشا عاشا عرورتا وطرية عاشا خير قاري لنا هاي كو أنا وأوسا ورقيسا خير قاري هاي هاي إلهي كعبسونين كاقا أداء ووحو كيرا هذا مقل نانيك هاي قوا أبدع سنة إلماهي قانا إلهي بانو قطقنا يا وطن كنا وان حرين يا هيا صدح مار قادي ورهي قوسا الشيق صدح مار قادي مية مية خلاب تدق دق لك دق يا صاحبي حبك وعن كويري هذا هو سبنا وحوي يا وعن كويري وعن كويري ها قلت دقائك هذي عروتها كده كوري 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 دكتورو أسكري وقت عيدنا كهوك تلك الصومالية دجال وديار جروبين وقت عيدنا كهوك تلك الصومالية دجال وديار جروبين ما حد كوري قال جوكتا وقت هاي سينا تاي تليا أورم تليا أورم تليا كه سينا تاي شو بقول ما حد جوكتا ماش والله جوكو توبري بيبياشين تاكو قادو ميلاح ديديقة جارجارون كوفيدة يو مقالة دي عن جيو قبلو مشحرطان لا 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 مركي بيبياش أركان وقبلوه يرهدان ولا نحنتو حقيا مرهي ساحة كامرسا إلا هو قروشا وقروشا وقروشا او جيد رب ماذا أدلو سنتو قطب بيشو تاكو قو أركان ورقاليق واحد سكابر ربي واحد سكابر ربي دكتورو بقل ايو سو شاقتك سو شاقتك ايو ده Tastan baray, ogan ka halkan u diray taqaa.
taliyaha kooxda horseed ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la dhahay Cabdullaahi Nuur Cawaale ee Cabdullaahi Xalwo, su-aashii ugu horreysay aan weydiiyeen waxay bal inuu faahfaahin naga siiyo sida ay tahay hadda kooxda horseed ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. bismillaahi raxmaan raxiim. kooxda horseed haddaan warbixin kaa siiyo waa koox dhisan oo u dhisan wacdigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay wacdigeliso wixii loo diro oo heeso wadan iyo gabayo majaajilo wax kasta oo wadanka lagu wacdigelinayo ayay ka qayb qaadataa kow ka tan. Okay, waxaa fuudda lagu soo haya oo loo diyaar garoobayaa lixda guuradii kusoo wareegeetay maalintii Soomaaliya ay xornimada qaadatay 26 June 1 July oo ah maalintii midoobay labada dalka. waxaa jiri doona kolley dabaaldegyo
munaasabadaasi oo toddobaadka xurriyadda loogu diyaar garoobayo kooxda horseed qaab noocee ah ayay ugu diyaar garowday barnaamijkaas waa naloo soo sheegay waana u diyaar garownay heeso aan yarayn ilaa 8 hees iyo waxaan diyaarinay intaasoo gabaya majaajilo oo ku saabsan juun iyo luuliyo labadaba waana naga diyaar haddii ilaahay idmo uga dhex muuqdaa waan dhignaa faystooyinka haddana soo dhaafay waan dhignay oo haddii alle kuuray ii sheega innagii fanaaniinta kaleba si weyn baana uga qayb qaadanay ta soo socotana ilaahay hadduu idmo waxaan rabnaa sidii iyo si ka fiican uga qayb qaadanay ilaahay hadduu na gaarsiiyo okay waa gartay hadda inta badan fanaaniinta da'da cusub ee hadda kooxda ka tirsan ama kooxaha kaleba ama aanba kooxba ka tirsanaynin inta badan waxaa lagu heesaa wax la yidhaahdo vitri ama playback nacam marka mis leedahay adoo dib u xusuusanaya heesihii hore la qaadi jiray qaabkii hore fanaanta wax loo jiri jiray xataa adeegsiga erayada marki la adeegsanayo ya curunta hadda iyo qaabka hadda wax loo jiro iyo qaabka hadda loo heesaba iyo qaabkii hore marka isbarbar dhigto fanka ayaa ku soo baxay horta fanaaniinta hore oo maaragtay fanaaniintii waaweynayda markay fanaaniintaas shaqayn jireen iyo habka hadda loo shaqeeyo waxaa lagu joogaa raadkoodii baa lagu joogaa fanaaniinta waxa ay ka qayb qaadanaysaa ku raad joogta waa fanaaniintii hore waddankana fanaaniintii hore ayaa maaragtay ii sheeg ka muuqday oo soo dhisay oo haddii alle kuuran ii sheeg hadday hees tahay hadday gabay tahay hadday wax kasta tahay fanaaniintan kalena hadda iyagiiba ku raadsaadkoodii ayay ku joogaan ugu dambeyntii ayaa waxaan kula kulmay intaan joogay villa baydabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee kooxda horseed ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee waa dhinaca fanka abwaan axmed siciid saabir oo ka mid a abwaanada kooxda iyo jilaayaashaba su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd maadaama uu hal abuurada ka mid yahay toddobaadkii xorriyaddana ay nagu soo food leedahay maxaa oo bal isaga uu ugu talagalay bismillah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah codka aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa waxaan ka mid ahay horta abwaanada horseed sidaad u sheegtay qaabkee uga qaadan kartaa su-aasha sidaan dib ugu noqdo qaabkaan uga qaadan karaa waa laba nooc haddii loo baahdo jilaanimo lagu muujinayo nooca actariska ee lagu muujinayo sanad guurooyinkii ummadda soomaaliyeed qaabka looga hadlayo oo loo tusaayo bulshada soomaaliyeed qaabkaas qaab jilaa ahaan waa uga qayb qaadan karaa qayb murtiyeedna waa uga qayb qaadan karaa iyo wixii la mid ah oo maarata la iiga baahdo oo dadaala laakiin barafushinkayga caadiga ahi waa abwaan abwaannimana waa uga qaadanayaa jilaana waa uga qaadanaya waa garta marka ugu dambeyntii toddobaadkii xorriyadda ayaa fuuda nagu soo hay nin abwaan waa tahay ay bismillah hal iyo labo alla gobanimay maxaa goobistaadii guluf iyo colaad garmaame iyo socod maxaa gobanimay rag u go-ay dartaa daawad yeele dhegeystayaal guud ahaan barnaamijkeenii daljir ee toddobaadkan ee aan ku soo qaatay kooxaha fanka ee ciidamada qalabka sidee ay ugu diyaar garoobeen maalmaha xorriyadda ama toddobaadka xorriyadda oo foodo nagu soo haysa waxaana toddobaadkan aan ku soo qaatay kooxda horseed ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dhinaca kamarada waa cabdisalaan mukhtaar farsamada waa injineer cabduqaadir muxyiddiin khaliif mid lamid a daawad yaal dhegeystayaal intaan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadiya dul ahaan afrikaan xaqooda u doonaya doc ahaan soomaali baan sharafkooda dayraya dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya haku daada dhiigaygu anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya
had ku daato dhiiggaygu.